بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا صعبت كحرنتنا على يوتيوب كا أقوم كرورس أوفيشيال إن عشر كان وعشر كا إن صدحات إن مادة فيس فيسكا فصل صدحات وسوق سرة إن ولو إحنا نقول جنا جبتر الكوات أو هاب روبرتس أوف لايت أما استعمها إليسكا إن هروا إحنا أصلا قاعدين عشر كيها 1.2 أكتلنا بروبريشن أوف لايت إن ما أنت عشر كان وحنا قبل ما ندور إن شاء الله بيج كتوانات قريب تيسهوسة kana hoosays activities-ka ee ciwaanka xusan waxa weeye waa maxay ray of light oo ah flare elise and a both longi which light energy travels in a given direction is called light ray. Light ray ama flare elise waxa loo jeedaa waa meel toosan taas oo elise-ka uu ku soconayo ayaa loo yaqaanaa ray of light oo ah flare elise. A ray of light flared elise-ka is represented waxaa sidoo kale lagu matali karaa mase lagu muujin karaa as a straight line inay ku socoto qaab toosan sida hadda ka muuqataba fiiri sawirka meesha ku saaran oo falaarti elise ama ray ku sheegaysay. The ray heat qaybta hore ee madaxa ah ee ray heat-ka ah on it given direction waxayna ku tusinaysaa directionka light-ka ama elise-ka uu ku socdo maadaama elise-ka falaarta ay madax leedahay. Madaxa elise-ka falaarta wuxuu ku muujinayaa mase ku tusinayaa elise-kani halka uu u socdo. Kan labaad waxaa lagu magacaabaa beam of light. Beam of light maxaa ladhaa? Beam of light waxay tahay micnaheeda waa number of rays oo ah tiro badan oo rays falaara meel isugu tagay. A number of rays of light waa tiro badan oo falaara elise oo meel isugu tagay. Iskoolad ayaa waxaa lagu magacaabaa beam of light oo ah falaaro elise. Haddaan ugu gudbo beejka 11aad waxaa ku xusan waa number 3 oo ah parallel beam. Parallel beam waxaa la falaaraha isgarba socda. Falaaraha isgarba socda waxaa lagu magacaabaa parallel beam. When rays of light markii falaaraha elise-ka traveling ay u socdaan ee parallel qaab barbara ah to each and other midamiti kale. The collection of such rays falaarahan oo kale markii isku imaadaan ayaa waxaa lagu magacaabaa parallel rays oo ah falaaro isbarbara socda. Sawirka waata meesha hadda ka muuqata parallel rayliska waa falaaro hal direction ku wada socda hal meelna ka wada imaaday ayaa waxaa lagu magacaabaa parallel rays. Qodobka afraadna waxay tahay divergent beam waa maxay? Divergent beam macnaheedu waxay tahay waa falaar hal bar kasoo wada baxay. Waa falaaro hal meel kasoo wada baxa waxaa lagu magacaabaa divergent beam. Divergent macnaheedu waxay tahay kala fidsan waaye ama kala tagay ama kala baxay. Beamna waxay ahayd falaaro marka waxay noqonaysaa falaaro hal meel kasoo baxay. When rays of light markii falaaraha elise-ka originating asal ahaantoodaba from ay ka imaadeen ee bonti bar trifling in various direction ayago u socda jihooyin kala duwan ayago u socda then kadibna the collection of such rays falaarahan oo kalena iskoled waxaa lagu magacaabaa divergent beam. Waatan sawirka meesha ku saaran halkan waa hal bar oo bontiga ah saddex falaara kasoo baxday saddexda falaarna waxay u kala tageen jihooyin kala duwan laakiin waxay kasoo baxeen hal bar ayay ka imaadeen. Qodobka shanaad waxay noo qoran convergent beam ayadana wax marka kan kor wuxuu ahaa number 4 divergent kan ku xigu waa maxay hoose convergent. Convergent waxaa la dhahaa falaaraha markay ka imaadeen jihooyin kala duwan laakiin hal bar ay kusoo koobmaan oo hal bar ay isugu soo aruuraan ayaa waxaa lagu magacaabaa convergent beam. When the rays of light markii falaaraha elise-ka coming ay ka imaadaan from a different direction is jihooyin kala duwan oo kala nooc ah meet at a point ay ku kulmaan bar ay ku kulmaan hal bar then kadibna the collection of the such rays falaaraha isku markii isku imaadaan iskoled waxaa lagu magacaabaa a convergent beam. Falaaro dhowr meel ka imaaday jihooyin kala duwan ka imaaday laakiin hal bar isugu imaaday ayaa waxa lagu magacaabaa convergent beam of light waa falaaro elise oo dhowr meel ka imaaday. Waxaan ku xigo lesson exercise oo ah cashirkan exerciseka uu wato ilaa iyo 10 exercise waaye 10-kaas kasoo shaqeeya insha allahu tacaala haddii aad awoodi iskuna day arday walbana ha isku dayo cashirkan kiisa xiga waxaan ka bilaabi doonaa insha allah 1.3 hore waxaan usoo qaadanay 1.2 waxaan ka bilaabay bejka 10aad ilaa iyo bejka 11aad horena waxaan usoo qaadanay 1.2 ilaa iyo 1.3 hadda waan dhameynay insha allah cashirkan kiisa xiga waxaan ka bilaabi doonaa 1.3 oo ah
pinhole camera halka casharada kala socotaana waa channel youtube ka aqoon kororso official waxaad in soo jeedinay aniga oo sadex abdullahi abdul maxamed in insha allah casharadu waxay noqon doonaan kuwa taxana oo aan sii soo dhiga doono channel kan aqoon kororso official iyo sidoo kale channel kale oo ah hormuud online academy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh